nairobi ba muddooyinka u dambeeyey saldhigu ahay siyaasadaada. waxaa la sheegay intaad halkaas ku sugnayd inaad kulanteen mas-uuliyiin guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliland cabdiraxmaan cirre horkacayo oo aad ka wada hadasheen arrimo la xiriira midnimada soomaaliya. mudane farmaajo, wafdiga cabdiraxmaan cirre, markaad nairobi ku kulanteen maxaa kaloo ka wada hadasheen? waa dad soomaaliyeed oo runtii niyad wanaagsan, runtii doonaya caruurta soomaaliyeed iyo mustaqbalka soomaaliyeed inuu la mid noqdo dadka horumaray. taasna waxay ku imaanaysaa midnimo. aniguna waxaan u sheegay soomaaliya haddii la rabo caruurteena inay caruuraha adduunka ah ay la tartamaan ama ay la mid noqdaan, waa in madaxda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay isu yimaadaan, ay mustaqbalka caruurtooda ay ka hormariyaan siyaasadda. wafdigaasi si briefly ah yaan u kulannay. runtii dee waxay sugayaan, waxaan u hadalnay si soomaalinimo ah, si walaalnimo ah yaan u hadalnay. taa gudheeda miyaan la odhan karin ololahaaga qayb ka ahayd inaad cabdiraxmaan cirre iyo wafdigiisa xirsiyo buubaayo kala hadashoon in midnimadii mar kale soo laabato? haddee runtii dareenkaas waa wada qabnaa.